baar labanka dawladda Hirshabeelle aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waa guul Allahna uga mahadhayna anagoo nabada inaan kalfadhigi labaad isugu nimaado maanta furitaankiisa. Mudan ayaalihii marwooyin, sidaad ogtihiinba dawladda Hirshabeelle waxay dhisan tahay muddo kooban, muddadaasna culayska ugu badan iyo xoogga ugu badan ee waqtigayni intiisa badan qaata wuxuu ahaay arrimaha doorashooyinka dalka. Annagoo doorasho ka soo baxnay ayaa doorashadii guud ee dalka aan mashquul badan iyo waqti badan kala kulanay. Runtii wax badan aan noo qabsoomi lahayd muddada sagaalka bilood ah, laakiin bini'aadanku haddii uu madaxa ka xanuunsado meel uu feeyo ma lehe. Dalka Soomaaliya haddii dowladda federaalka aheday isjiijiid iyo xaalada doorasho ay ku jirto, annaga wax noo qabsoomi kara ma jirine. Si dalka ugu deganaasho iyo doorasho nabada loo helo, waqtiga in ugu badnay waxaan isugu geynay si dalka doorasho u geli lahaay, federaalkana xoogga saarna. Waxaa ugu dambeeyey shirki wadatashiga goobo badan aan ka qayb galnay, ama dhuuso mareeb ha noqoto ama Muqdisho intaas oo mar, kii ugu dambeeyey hadda lagu soo saarayay habraaca doorashooyinka. Alxamdulillah, Ilaahay maadaas iska leh. Hadda Soomaaliya doorashay u jihaysatay, waxaana muuqatay yididiile aad u wanaagsana muuqato. Isteediye badan waxaad ogtihiin inay qabteen doorashadii aqalka sare. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, diyaar aan u nahay hortiinay fadhiyaa murashiciintii aqalka sare, wixii dhammaan waa soo gaareen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kooban idinka siiyo safar aan ku marnay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq, oo ku soo fiirinay nolosha guud iyo xaaladda ka jirta deegaanadaas. Runtii deegaanku nabad uu ahaay, si nabadgelyo aad Muqdisho uga baxaysaa adoo kaliga baawar wadatid ilaa Cadale iyo Xaaji Cali aad tegaysaa, deegaanka nabadgelyo ka jirto. Wuxuu soo u baahan yahay horumarin badan oo u baahan yahay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana waqtiga nagu soo socdo xooggan saari doonaa sidaan horumar dhinac waliba leh, hadday tahay baddii iyo hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay wadooyinkii airportradii. Intaba waa noo qorshaysan tahay inaan wax ka qabanno. Culayska ugu badan ee ka jira waa wada la'aan iyo airport la'aan. Insha Allah haddii Ilaahay iraado, qorshe inoogu jirtaa waqtiga ugu dhow, howlaasna wax ma aragtaa ummadda ku farxadaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin gudoonka sharafta leh xildhibaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqo, waxaa la yiraahdaa cadaalad. Bini'aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, isteedka waa curdum, waa isteedid u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihiina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aan dhihi doonin hebel aan jecel ahaan liiskan u xirayaa, hebel aan neceb ahaan liiska ka reeba ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahe xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa liiskaasaana lagu soo daraa si ma aragtaya xornimo iyo xalaalnimo ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinka idin hortaala kala xulashada murashixiinta qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaankan waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadan joogna in lagasi laga tago waxna la qabto, yaa waxna la qaban karo, yaa aqoonteedii leh, yaa ma aragtayaa waayo aragnimadeedii leh, yaa dadnimadeedii leh. Inaad tiraahinoo dadka aqoontooda iyo ma aragtayaa dadnimadooda iyo waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin kala xulashada idinkaa iska leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynayaa muwaadin kasta ku soo baxo murashixiintan
inuu nagala shaqeyn doono horumarka Hirshabeelle haday nabadgelyo tahay iyo haday horumarka tahay inuu nagala shaqeyn doono naga doonyana sanatar noo dhigan nagul oo xaalad kasta aan ku suganahay naga war qabo inuu naga doonana waa rajaynaa Ilaahay haddu raali ka noqdo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii fatahaado iyo dhib badan la soo maray xildhibaanadu aad ayay u dadaaleen muddada ay lagu jiray fasaxa haday tahay fatahaadihi iyo haday tahay amnigi qayb wanaagsan ay ka qaateen bulshana waxa la rabaa inay saas isugu tashato waxaad arkayseen oo fatahaadi aad ka qabateen oo wabigaan dhibaatada badan geysanaya aad carratuurada wax walba aad habeen iyo maalin taagneedeen runtii waa u mahad celinayaa xildhibaanada dowladda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen bina aadankuna hadduu sidaas isugu tashado waxa xaqiiqa wuxuu gaarayaa guulo badan allaana oo tala saarto waxaan naga go'an inaan ka shaqeyno horumarka ummadaanu ay noo wakiilatay waana ka shaqeynaynaa waana ka umahad celinaa runtii xildhibaanada dadaalka ay dadaaleen iyo hawsha ay qabteen waxaan rabaa haddii aan la isku duubnaanin haday tahay sharci dejinta iyo haday tahay xukuumadda horumar lama gaari karaayo waa rajaynayaa gudoonka sharafta leh iyo baarlamaankaba baarlamaanka iyo xukuumaddu iyo sharci dejintu iyo maaragtaya saddexda qaybood ee dawladdu ka kooban tahay inay midnimo ku wada shaqeyn doonaan oo khilaaf la iska ilaali doono horumar si loo gaarana waa rajaynayaa haddii ay raali ka noqdo waxaan rabaa idan inaan ka warbixiyo mashaariicda taagan ee hadda socoto mashaariic aad u badan ka socoto haday tahay wadooyinkii iyo haday tahay eelaboorradii iyo haday tahay fatahaadaha hawsha laga haayo wadada Kalabeer ilaa Feerfeer oo 45 km dhan hawsheedu waa diyaar waqti dhawaana la bilaabaa haddii Ilaahay raali ka noqdo waana wada laamiya magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuc ka socoto mashruuc wadooyin oo ilaa 11 km ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo asigana waa diyaar haddii Ilaahay raali ka noqdo wax umada ku faraxdaana ka soo bixi doono waana la sii wadi doonaa hawshaas haddii Ilaahay raado waxaa hawl aad u ballaaran asigana ka socota eelaboorka Beledweyne oo dayactira asigana insha Allah waqti dhow waxa la arki doonaa waa tii culays badan hadii fatahaada iyo hadii yimaadii roobku lagala kulmi jiray in iyadoo roobda ay la isaga digi doonaan rajaynayna hawlaha ka socdo haddii Ilaahay raali ka noqdo waana naga go'an tahay ummadaas si dhib yar inay adeegyada ku qabsato haddii Ilaahay raali ka noqdo wadada isku xirto Jowhar eelaboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar waqti dhow la bilaabaa haddii Ilaahay raali ka noqdo wadada Sabuun ee Jowhar ka baxda ilaa Sabuun iyadana waa diyaar waqti dhow iyadana hawsheeda la bilaabaa ilaa 11 km na magaalada dhexdeeda wadooyinka magaalada Jowhar iyadana sidoo kale laga bilaabaa waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne iyadana arintii waxaa ka mashruuci World Bank oo maal gelinayay muxuu ahaa interroga la dhigayo magaalada gudaheeda asagana waqti dhow bilaabanayo haddii Ilaahay raali ka noqdo mashruucda biixireenada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaad ay dadka ku haysay labada dhinac ee wubiga hawl ballaaran ka socoto waana sii socanay intiba la dareemayo meel uu ka jilcan yahay wubigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo waxa asigana gabagaba marayo eraborka buulo burto asigana dayactir iyo facing lagu sameynayo si lagu wareejinayo asaguna meel gabagaba u maraya eraborka Jowhar asigana sidoo kale intood ballaarin lagu sameynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan asigana waa gabagabo waa badhamaad uu jooga asagana waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo wada shaqeynta iyo wanaaga maaragtaya baarlamaanka dhexdiisa gudoonka iyo baarlamaanka intaba sida isugu duubay yihiin runta waa ugu mahad celinayaa bulshooyinka Hirshabeellana waxaan leeyahay kalfadhigan kalfadhigiisa insha Allah horumar iyo guul aan u rajaynayaa balantaynu waa in la wada shaqeeyo in maaragtaya taladaynu midaysnaato ummadana wax deeqo waa cadaalad iyo amni labadaba inaan ka shaqeyno iyo horumarkeeda aad iyo aad ku mahadsantiin kalfadhigii labaad ee baarlamaankana sidaas ayuu noogu furan yahay guuleysta asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh